taatan ta ku gudbo waxaan ka hadli lahaa oo arriga kale tan ka hadli lahaa waxa weeye maxay ahay shaqala maal dhawayto arkiisino dad tree barbara ayaa tree ka muujiyay odayaal wax garab xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa halka isugu tagay xabso waxaan ka sameeyay moqofkooda ku aadan warshada dadka barbara ee maqleen oo tree ka yidhi dadka magaaladana oo aad u kacsan yahay ayaa ay ka hadleen of course dad shaqaalaha ku jira magaaladuna dee oo badankeed waa magaalo shaqaalo u badan waxay igu maqaalaa oo warka ku haya in shaqaalihii halkaa maalintii qaarkood ka hadlay in la ceriyey taas waa cabrin wey xuquuqda dastuurkuna ma ogola warkeedana waa raadin doona insha allah dadka la ceriyey cidda ceriday waxaasoo dhan insha allah waan xisbi ahaanna waan soo bandhigi doonaa laakiin waxaa leeyahay haddii ay jiraan nimanka dowladda usoo magacaabatay ee ka mida maxay ahayday maarata jooga iyo kuwa deegaanka joogaba laftirkooda dadkaa caburiyey waxaan leeyahay guulwadaynta noocaasoo kale wax loo baahanyay maaha barbare loogama baahnayn golaheeda degaanku inay qabtaan koob laydhaha guusha siilaayo in laydhaha dadkeena waxu qabtaan baa la doonaya biyaha wax ka qabtaan leyrka wax ka qabtaan caafimaadka wax ka qabtaan taasaa loo doortay lama doorin goolwadayn qaawan oo in dhalaa xukuumaddana waxaa leeyahay barbare culayskan aada saarteen ee faraha badan leh ha laga joojiyo waa magaalo dadkeeduna ay runtii ay ka muuqato dhibaato aada u fara badan dhibaatadaasina dadka hadday kusii badato waxay keeni karaysaa kacdoon kacdoon bay keeni karaysaa marka fadlan inta yara idiin hadhay ee doorashooyinka inooga hadhay hadaaya cabrinta iyo waalidaad ku wadaan magaalada ta kaleeto haddii aan ka hadlo arrinka dekadda barbara dekadda barbara dee horta waa loogayo waa meel uu inooga soo baxo quutar daruurigii reer soomaaliland askariga shaqaynaya iyo qofka shaqaala ah ayaa laga quudiya de haddaad meeshii dadkii aad ka quudinaysay aad kiraysid ood cid kale ugu daba fadhiisatid waa runtii waa mid adag weyn ciidankaaga hadhow talisada xusiinaysa haddii aad waxaa mushaharkoodii ku xidhan yahay shirkad shirkadaasina ay hadhow tole wixii ay iyadu keento ay la soconayso marka waxaan ogahay markii xataa mushada leerka eegaya haddan taayar ku noqdo maalintii kolley miisaaniyadda aan ka hadlayna way ku jirtaa barnaamijyaha lagu soo daydo inkastoo warshadii la wareejiyey haddana miisaaniyad baa ugu jirtaa aada u fara badan lacag xaddhaafi ayay ugu jirtaa maxay ahayday miisaaniyadda warshadiina waa la wareejiyey haddana miisaaniyadda bajet baa ugu jirta kolley halkaasi dee waa laba aan islahayn in dib loo eego lafirkeedu waa arrin u baahan aragtideeda in la eego laakiin dekadda barbare waxaa leeyahay dadku dalka investment ugu baahan yahay maalgelin la anagu maanaantiin waanan ku taageerayna anagana maalgelinta ka shaqayn jirnay dhiilasha dekadahana waan ku shaqayn jirna waan ku garanaa siday ku shaqeeyaan laakiin dalalka caalamkayana waan garanaya ama afrika anugu weli maarag dal dekadiisii weyneyd ay wareejiyey oo reer cid kale ku wareejiyey kenya ka shaqeeyey tanzania ka shaqeeyey ivory coast ka shaqeeyey dalalka caribbean ka shaqeeyey iyo kuwa kale caalamkay horumarayba waa laga yaabaa inuu shuruuc yaro dhinaca terminalka iyo waxa ay ka shaqeeyaan oo dee dhinaca qandaraas lagu siiyo laakiin markay noqoto canshuuraha ururintooda markay noqoto dekadda maamulkeeda iyo port dowladuhu iyaga gacanta ku haysta waa national asset waa muhiim marka aan u garamaayo dhiilkan balooran aan idinka warrabo maaha dhiil dowladda kulmiyaa keentay ilaa daahir riyaalay socotay waan la socdaa daahir riyaalay 2006kii waxaan kula kulmay kenya aan kusoo dhaweynay waanan ka wada hadalnay arrimaha dekadda wuxuu igu yidhi waan xasuustaayo arrimaha dekadda waa arrimo xasaasiya aljaabiri baa yimid bu igu yidhi oon ninka weynaa bashtariga waan u diiday soota beriga waxaan kala hadlayay qolooyin laftirkooda mask la yidhaahdo oo maaragtay trustku ahaa dhinaca dekadda barbara inay ballaariyaan investment geliyaan waa cidda noo imanaysa inay maalgelin nagu samayso diyaar baan nahay laakiin cidda doonaysa inay wax ayagii maamusho oo ay nagu xukunto oo askartayada iyo mushaharkoodii dadkii ugu daba fadhiisan taasi aada raalli kamin waxaan u aragnaa arrin dalka halaag lagu geliya ama dowlad sii socota ay waxoogaa commissiona kasii qaadanayso oo ay jabada kusii shubtaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.